شيخ مختار روبو وعلي ابو منصور يا الله شيخ ينو انت ذكس وما انا صدح ذي مالينا يودن بيسية شيخ مختار روبو وعلي ابو منصور روح الان دولة فضرال كس وما عليا ايام مدى صدح مالينا كس وما انت ذا صداي شيخ انه الذي سيا حبنا كنوة انت كس ومد الروب ويا وحا صحافة وشيخ حبنا كترسان حسبية امنية اي عدالة دا وهم قاميها وها ابو منصور sidoo kale nuno maxamed oo kamid ah heelada sheekh muqtar roob oo ayaa idaacadda kulmiye ee magaalada muqdisho u sheegay in maanta ku saddex wadaad ku kasoomayay cuntada sababta ma garan karno nalomana ogolo inaan aragno balse waxana lagu wargeliyay in maalintii saddexaad uu cuntada ka soomayay ayuu yiri nuno oo ka hadlayay cunta ka soomida sheekh muqtar roob oo nuno oo kamid ah heelada muqtar roob oo sidoo kale la weydiiyay halka uu roob uu hadda ku xiran yahay ayaa yiri ninkaas farmaajo ayuu u afduuban yahay waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaalla madaxtooyada filla soomaaliya xubna ka tirsan filla soomaaliya oo qaar ka mid ah saxaafadda ay isku dayeen inay la xidhiidhaan ayaa waxay sheegeen in arrintaasi uusan waxba ka jirin cuntana uuna ka soomin wadaadka muqtar roob oo cali abu mansuur inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay haddana waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso fashil ku yimid isku day la doonayay in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbeddel doonka ahaa ee doorashadii koonfur galbeed iyo xubno ka tirsan igad oo ku sugan magaalada muqdisho musharaxiinta isbeddel doonka ahaa ee u tanaasulay muqtar roob oo waqtigii doorashada koonfur galbeed ayaa u tagay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaana loo diiday inay la kulmaan roobow sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga roobow xubnaha igad ka socda ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay baydhabo waqtigii lasoo xilayay roobow waxaana madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gariin si hordhaca loogu wareejiyey diyada ilaa afar qof oo ka mid ahaa dadkii lagu laayay baydhabo balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid beesha roobow musharaxiinta isbeddel doonka iyo xisbiga amniga iyo cadaaladda oo doonayay marka hore in lasoo daayo roobow kadibna si wada jira looga wada shaqeeyo bixinta diyada dadkii ku dhintay bannaanbaxyadii ka dhacay baydhabo ee looga soo horjeeday xariga roobow dowladda soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii daynayn in muqtar roobow balse xubno igada ay kala shaqaynayso bixinta diyada dadkii la laayay taasi oo keentay in cuntada uu ka soomo roobow muddo saddex maalin ah sida ay sheegeen dadka ehelkiisa iyo xisbiga uu ka tirsan yahay arrintani ayaa waxaa la sheegay inay mid khatara tahay isla markaasina laga cabsi qabo in wadaadku uu sidaasi ku dhinto cuntadana uu dib u isticmaali waayo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan lafta gariin oo dhowaan wax laga weydiiyey arrimaha muqtar roobow ayaa sheegay in muqtar roobow uusan waxba qabin uuna qol iskaga jiro una isagu soo arkay sidaasi darteedna dad ku awrkacsanhaya koonfur galbeed iyo dhibaatooyinkooda ay buunbuuninayaanna wax dhib ah kama jiro koonfur galbeed ayuu yidhi cabdicasiis xasan lafta gariin isaga oo hadalka sii waday ayaa wuxuu yidhaahday waan u tegay muqtar roobow nin xilan laguma tilmaami karo waxaa la odhan karaa waa nin guri degan ayuu yidhi cabdicasiis xasan lafta gariin madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya safiirka turkiga ee soomaaliya maxamed yilmaz ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii diseembar ka dhacay akis kantarool afgooye una jawaabay ururka al-shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay la beegsadeen turkisha ugu horreyn safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala soconayn soomaalida iyo turkiga isla markaasina uu aada uga xun yahay dhacdadaasi oo ay uga dhinteen laba muwaadiniin oo kasoo shaqaynaya dhismaha waddada muqdisho iyo afgooye aad baan uga xumahay waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadiniin turkish ahaa waxaana sidoo kale ku weynaya walaalo badan oo soomaaliyeed annaga nooma kala soconaa soomaalida iyo turkiga ayuu yiri maxamed yilmaz oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka turkiga sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay al-shabaab ee ah in weerarkaasi ay ku dishay afar saraakiilo turki ahaa afar qandaraaslayaal ahaa oo la shaqaynayay ciidamada turkiga hal turjimaan iyo 12 waardiye danjiraha ayaa xaqiijiyay in weerarkii akis kantarool keliya ay uga dhinteen laba muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka muqdisho iyo afgooye isaga oo meesha ka saaray in ay ahaayeen injineero
ma hayno tirada Soomaalida u shaqeynaysa shirkada dhismaha ee ku dhimatay weerarkaasi. Waxaan xaqiijinaynaa in laba muwaadin oo Turkiya ay ku dhinteen, mid wuxuu ka shaqeynayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kan kalena waxa uu ka shaqeynayay mashiinadii iyo qalabkii dhismaha. Sida bal doosta ma ahayn injineero, ayuu mar kale yidhi safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Master Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarkan oo Al-Shabaab ay sheegtay inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Turki ah. Waxa uuna sheegay in ay maalmaha soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka uu ahaa, isla markaasina ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waan maqalnay, waan aqrinay hadalkaasi, maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaan cidda bartilmaameedku ahaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi ka shaqeynaya, waxaana qiyaasayaa in ay ka gungaari doonaan fikrad fiican ayaan markaas ka haysan doonaa bartilmaameedka, ayuu intaasi sii raaciyey. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hawsha ay qabtaan ay ugu muhiimsan tahay arrimaha bani aadminimada. Tan iyo sanadkii 2011-kii waxaan anagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno Soomaalida. Shirkaduhu waxa ay u shaqeynayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha Soomaaliya. Hawsheennu waxa ay ahayd mid bini aadminimo tan iyo sanadkii 2011-kii. Sidaasi darteed aad baan ugu xunnahay in Soomaali iyo Turkiya loo waxyeelleeyo dadaalkaasi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo toddobaadkan Muqdisho uu soo diray diyaarad 8 daawo iyo dhaqaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeelloobay weerarkii xooggana ee subaxnimadii Sabtida ahayd ka dhacay isgoyska ee kiiskan taroo Afgooye. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay hadda kadib wax kala qabanayso arrimaha amniga Soomaaliya. Lama garanayo inay ciidamo kuweeda usoo direyso oo Muqdisho ay amnigeeda ka qayb qaadanayaan, iyo in istaraatiijiyadda iyo qaabka amniga ay dowladda ka caawinayso iyo dhinaca dhaqaalaha. Dhanka kale, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa dalab culus usoo gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya, dalabkani oo ku aadan qarixii dhowaan ka dhacay isgoyska ee kiiskan taroo Afgooye magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa waxaa lagu cambaareeyey qarixii khasaaraha badan dhaliyay ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo baaq loo diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay sida ugu kulul u cambaaraynayaan weerarkii 28-kii Diseembar 2019 ka dhacay isgoyska ee kiiskan taroo Afgooye magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aan waxba galabsan oo tiro badan. Xubnaha golaha ammaanka waxay tacsi tiraanyo leh oo dareen xambaarsan u dirayaan qoysaska dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay, iyo sidoo kale dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay dadka dhaawaca u rajaynayaan in ay si dhaqso ah u helaan caafimaad degdeg ah. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijiyeen in dhammaan noocyada iyo wejiyada kala duwan ee argagixisadu ay yihiin qayb ka mid ah khataraha ugu culus ee soo food saartay amniga iyo nabadda caalamka. Xubnaha golaha ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in cadaalad loo horkeeno dhagar qabayaashii geystay, kuwii soo abaabulay, kuwii maalgeliyey, iyo kuwii mas-uulka ka ahaa falkan foosha xune ee argagixisada ah. Waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dowladaha in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrintani, si waafaqsan waajibaadkooda ka saaran sharciga caalamiga ah iyo qaraarada golaha ammaanka ee khusaya arrimahani. Xubnaha golaha ammaanka ee qaramada midoobay waxa ay mar kale ku celiyeen in fal kasta oo argagixiso ay yihiin fal dambiyeed iyo aan loo cududaari karin, iyadoona loo eegaynin ujeedkooda, goob kasta oo ay ka dhacaan, goor kasta oo ay dhacaan, iyo cid walba oo geysata. Xubnaha golaha ammaanku waxa ay mar kale xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladuhu ay si walba ula dagaalamaan khataraha ay weerarada argagixisadu ku hayaan amniga iyo nabadda caalamka, si waafaqsan axdiga qaramada midoobay iyo waajibaadka kale ee u dhigayo sharciga caalamiga ah, oo ay ka mid tahay sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga, iyo sharciga caalamiga ah ee xilliyada dagaalka.
xubnaha golaha ammaanku waxa ay ammaan u soo jeediyeen dhammaan danayayaasha caalamiga ah ee ku howlan sidii nabad iyo xasilooni loogu soo dabaali lahaa Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale ku celiyay sida ay uga go'an tahay in ay taageeraan nabadda, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya. Waxa ay hoosta ka xariiqeen in weerarkan iyo weerar kasta oo kale ee argagixisadu aanan wiiqi doonin u heellanaanta iyo la shaqaynta dadka Soomaaliyeed. Sheekh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur ayaa la sheegay inuu cuntada ka soo manaa saddexdii maalin ee u dambeysay. Sheekh Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur oo u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo saddex maalin ah ka soo man cuntada, sida ay sheegeen heladiisa ayaa xubna ku dhowa. cunto ka soo midda Roobo ayaa waxaa saxaafadda u sheegay xubna ka tirsan xisbiga amniga iyo cadaaladda ee uu hoggaamiyaha u ahaa Abu Mansuur. sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtar Roobo ayaa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in maanta ku saddex wadaadku ka sooman yahay cuntada. sababta ma garan karno, naloomana ogola inaan aragno, balse waxaana lagu wargeliyey in maalintii saddexaad uu cuntada ka sooman yahay, ayuu yidhi Nuunow oo ka hadlayay cunto ka soo midda Sheekh Mukhtar Roobo. Nuunow oo ka mid ah ehelada Mukhtar Roobo sidoo kalena la weydiiyey halka uu Roobo hadda ku xiran yahay ayaa yidhi ninkaas farmaajo ayuu u afduuban yahay, waxaana maqalnay inuu ku xiran yahay guri ku dhex yaalla madaxtooyada Filla Soomaaliya. xubna ka tirsan Filla Soomaaliya oo qaar ka mid ah saxaafadda ay isku dayeen inay la xidhiidhaan ayaa waxay sheegeen in arrintaasi uusan waxba ka jirin cuntana uuna ka soomin wadaadka Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur. inkasta oo aan si rasmiya loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay, haddana waxaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso fashil ku yimid isku day la doonayay in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbeddel doonka ah ee doorashadii Koonfur Galbeed iyo xubna ka tirsan Igada oo ku sugan magaalada Muqdisho. musharaxiinta isbeddel doonka ah ee u tanaasulay Mukhtar Roobo waqtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tagay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Roobo. sida ay sheegeen xubna ka tirsan xisbiga Roobo, xubnaha Igad ka socda ayaa ballan qaaday in ay bixin doonaan dhammaan diyada dadkii lagu laayay Baydhabo waqtigii lasoo xidhayay Roobo, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Giriin si hordhaca loogu wareejiyey diyada ilaa afar qof oo ka mid ahaa dadkii lagu laayay Baydhabo. balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid beesha Roobo musharaxiinta isbeddel doonka iyo xisbiga amniga iyo cadaaladda oo doonayay marka hore in lasoo daayo Roobo, kadibna si wada jira looga wada shaqeeyo bixinta diyada dadkii ku dhintay bannaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeday xariga Roobo. dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii daynayn in Mukhtar Roobo, balse xubna Igada ay kala shaqaynayso bixinta diyada dadkii la laayay, taasi oo keentay in cuntada uu ka soomo Roobo muddo saddex maalin ah, sida ay sheegeen dadka ehelkiisa iyo xisbiga uu ka tirsan yahay. arrintani ayaa waxaa la sheegay inay mid khatar tahay, isla markaasina laga cabsi qabo in wadaadku uu sidaasi ku dhinto cuntadana uu dib u isticmaali waayo. madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Giriin oo dhowaan wax laga weydiiyey arrimaha Mukhtar Roobo ayaa sheegay in Mukhtar Roobo uusan waxba qabin, uuna qol iskaga jiro, uuna isagu soo arkay, sidaasi darteedna dadku awrkacsanhaya Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinkooda ay buunbuuninayaana wax dhib ah kama jiro Koonfur Galbeed, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Lafta Giriin. isaga oo hadalka sii waday ayaa wuxuu yidhaahday, waan u tegay Mukhtar Roobo nin xilan laguma tilmaami karo, balse waxaa la odhan karaa waa nin guri degan, ayuu yidhi Cabdicasiis Xasan Lafta Giriin, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. safiirka Turkiga ee Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa ka hadlay weerarkii 28-kii Diseembar ka dhacay AKIS Control Afgooye, una jawaabay ururka Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay la beegsadeen Turkish. ugu horreyn safiirka ayaa tilmaamay in aysan u kala soconayn Soomaalida iyo Turkiga, isla markaasina uu aad uga xun yahay dhacdadaasi oo ay uga dhinteen laba muwaadiniin oo kasoo shaqaynayay dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. aad baan uga xumahay, waxaa naga dhintay laba qof oo muwaadiniin Turkish ahaa, waxaana sidoo kale ku weynaya walaalo badan oo Soomaaliyeed, annaga nooma kala soconaa Soomaalida iyo Turkiga, ayuu yiri Maxamed Yilmaz
oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu beeniyey tirada ay baahisay Al-Shabaab ee ah in weerarkaasi ay ku dishay 4 saraakiilo Turki aha, 4 qandaraas layaal ahaa oo la shaqaynayay ciidamada Turkiga, 1 turjumaan iyo 12 waardiye. Danjiraha ayaa xaqiijiyay in weerarkii Kis Kantarool keliya ay uga dhinteen 2 muwaadin oo ka shaqaynayay dhismaha jidka dheer ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, isaga oo meesha ka saaray in ay ahaayeen injineero. Ma hayno tirada Soomaalida u shaqaynaysay shirkadda dhismaha ee ku dhimatay weerarkaasi. Waxaan xaqiijinaynaa in 2 muwaadin oo Turki ah ay ku dhinteen, mid wuxuu ka shaqaynayay dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye, kan kalena waxa uu ka shaqaynayay mashiinadii iyo qalabkii dhismaha. Sidaa baldoosta ma ahayn injineero, ayuu mar kale yidhi safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya. Mastar Yilmaz ayaa sidoo kale ka hadlay bartilmaameedka weerarkan oo Al-Shabaab ay sheegtay inuu ahaa kolonyo ay la socdeen muwaadiniin Turki ah. Waxa uuna sheegay in ay maalmaha soo socda ay heli doonaan sawirka iyo cidda bartilmaameedka u ahaa, isla markaasina ay ka warsugayaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waan maqalnay, waan akhrinay hadalkaasi. Maalmaha soo socda ayaa sawirka heli doonaan cidda bartilmaameedku ahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi ka shaqaynaya. Waxaana qiyaasayaa in ay ka gungaari doonaan fikrad fiican ayaan markaas ka haysan doonaa bartilmaameedka, ayuu intaasi sii raaciyay. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in Soomaaliya ay u joogaan keliya in ay wax u qabtaan dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena hawsha ay qabtaan ay ugu muhiim santahay arrimaha bani aadminimada. Tan iyo sannadkii 2011-kii waxaan annagu halkan u joognaa in aan wax u qabanno Soomaalida. Shirkaduhu waxa ay u shaqaynayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha iyo kaabayaasha Soomaaliya. Hawsheennu waxa ay ahayd mid bini aadminimo. Tan iyo sannadkii 2011-kii sidaasi darteed aad baan ugu xunnahay in Soomaali iyo Turkiya loo waxyeeleeyo dadaalkaasi, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida inagu taageera dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo toddobaadkan Muqdisho uu soo diray diyaarad 8 daawo iyo dhaqaatiir, sidoo kalena qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii darnaa ee ku waxyeeloobay weerarkii xoogganaa ee subaxnimadii Sabtida ahayd ka dhacay isgoyska ee Kis Kantarool Afgooye. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay hadda kadib wax kala qabanayso arrimaha amniga Soomaaliya. Lama garanayo inay ciidamo kuweeda u soo direyso oo Muqdisho ay amnigeeda ka qayb qaadanayaan, iyo in istaraatiijiyadda iyo qaabka amniga ay dowladda ka caawinayso iyo dhinaca dhaqaalaha.